jaamacadda bariga afrika ee kambaska weyn ee main kambaska uu qabanqaabadii ku jiro iyo abaabulkii xafladii qalinjabinta ee sannadlaha ahayd ee ahayd xafladii jaamacadda guud loo qaban jiray xafladdaas oo insha allahu tacaala dhaqso bisha tan november ee wiigeeda ugu dambeeya la qaban doono haddii ilaah idankiisa ka dhigo xafladda sannadka way ka duwan tahay sannadadii horeeto xagga abaabulka xagga cidda ka soo qayb gelaysa kulli heer sare ayaa loo diyaariyey sidoo kaleeto waxaan iyadana halkan uga baaqaynaa ardadii qalin jabisay sannadkii hadda tegay ee 2019 inay xafladda si mug leh uga soo qayb galaan meel allaale meeshay dalka ka joogaanba sababtoo ah waa xafladoodii waa munaasabadoodii waa farxadoodii oo iyaga loo abaabulayo lagana soo wada qaybgalayo oo madaxda iyo kulli iyaga u imaanayaan ugu dambeyntii hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardada sannadka loo dabaaldegayo ee qalinjabinta loo dhigayo ardadaas oo tiro ahaan jaamacadda bariga afrika guud ahaan gaaraysa 1,130 arday waxaan ugu hambalyeynayaa darajada ay gaareen waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay sameeyeen waxaan ugu hambalyeynayaa cilmiga ay barteen waxaan ugu hambalyeynayaa adeega ay bulshada intooda badan durbaba u qabteen hambalyo ayaan leenahay waxaan rabaa fursadan inaan qaato inaan ugu hambalyeeyo ardada qalinjabinaysa sannadka 2019-2020 oo ah dufcadii 19-aad ee jaamacadda bariga afrika boosaaso waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan qalinjabiyaasha in xafladda sannadka si aada loo agaasimay waqti badana la geliyey aan rajaynayno inay noqoto xaflad aada u qurux badan aad nagula qanci doontaaniin insha allaahu waxaan mar labaad qaadanayaa fursadan inaan u yeero dhammaan qalinjabiyaasha inay soo xaadiraaniin xafladda wasalaamu calaykum waraxmatullah